waxay noga tagamiddtalabademdnoga animan moryan oo mootonina orda yimida xabadanugu ureen adaugu ure aamduura dibaatadan dhacdaoo dhimao iyodhaawadaqolooyin kala wageysatay dnimankaan ikon isku tushanan oo warba kala haynin oo tuulada casr masaahidka ka soo baxa galab toban saac magacaad wadagtin magaca guudaa wadaagtiinloo dhibaateeyey nimankaas maxamed cumar oo ku nool baadiyaha gobolka shabeellada dhexe waa soddon iyo siddeed sano jir looga tegay meed ahaan kadib markii maleeshiya beeleed hubaysan ay rasaas ku fureen isaga oo ku sugnaa deegaanka garas weyne ee gobolka shabeellada dhexe waxay ahaayeen shan ruux oo ku wada sugnaa hal goob oo loo beegsaday beel ahaan laba ka mid ah ayaa dhintay halka isaga iyo labo kale meed ahaan looga tegay waa mid ka mid ah oor kutaalooyinka ay reebaan colaadobeeleedyada oo ay tahay in laga gudbo

marka sidaas awgeer oo ninkaas masaakiinkaa oo walaalkiiga iga weyn asudhibkaas u soo gaaray waa nin iska masaakiina oo danyar wuxuu ku noolyahay gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan degmada cadale tuulo kamidood layra tuulada garas weyne ku noolyahay waa nin iska masaakiina aad aad iskaga jilcan thik wuu ka dhacya wayaala oo isku dhadhaca oo laydaao daaaaedoykalay

staldiero in muddo ku jiryay waxay dhaheen waxba kama qaban karna ninkan dalka gudiis waxba loogama qaban karo ilaa hindi lageeyy amba turki la geeyo nikaaakiisii horena wuxuahay nin iska masaakiino oo iska xamaaliya baqaar iyo wax la mida iyo dhuxul iyo xoogaa waxyaal la mid midonolmamotamarka intii usoo baxday warqad eh dalka dibadiisa waxba waa laga qaba waayay

oo dalka dibaddiisa meelaa ahayna la yidhi waxba lagagama qaban karo marka muslimiinta dalka iyo dibadda iyo dawladaha iyo ninkii muslim o ilaa dartiis wax u qabsanaya waxaan ka codsanaynaa bilfadlan ninkaas muslimkaaa walaalkaynaa innoola caawiyo zakaria axmed muuse t vga shabeelle